kulanti waxaan dhageystayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan iyo waliba si kastuu maqalka iyagu idiin soo gaarayo kuna soo dhawaada barnaamijka macalinka raadiyaha oo hadan oo kale aad ka dhagaysataan warbaahinta city f m raadiyaha magaalada jawaar barnaamijka macalinka raadiyaha waxaanu ku baranaa luuqadda ingiliishiga innaga oo baranayna aasaasiyaadka luuqadda ay leedahay ku hadalkeeda ku dhawaaqisteeda iyo naxwaha luuqadda ingiliishiga aniga oo shaasha ayaa idinla socodsiin doona haddii uu rabbi raalli ka noqdo ee u diyaar garoobo mar kale barnaamijka macalinka raadiyaha jiritaanka eebahay xigmad maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkuulow awooda waagaag dhegaystayaal isu soo laabad wanaagsan barnaamijka macalinka raadiyaha waxaanu ku baran doonaa haddii eebba raalli uu ka noqdo qaybta koowaad alfabetiga luuqadda ingiliishiga oo ka kooban lix iyo labaatan xuruuf waxaana lix iyo labaatankan xuruuf loo sii kala qaybiyaa laba qayb oo kala ah consonantis qolo la isku yidhaahdo oo shibanayaal ah oo ka kooban koob iyo labaatan iyo vowelis qolo la yidhaahdo oo la yidhaahdo shaqalo oo ka kooban iyana shan mararka qaar naxwaha ingiriisiga waxa uu ka dhigaa shaqalada lix oo consonantiga ayuu ka dhigaa labaatan waynu arki doonaa sida ay ku noqon doonaan ee u diyaar garooba mar kale oo diyaarsada buugaagta iyo qalinka insha allah waxaana la jaanqaadi karaa qof luuqadda ingiriisiga horay usoo bartay oo doonaya inuu iska dhiso dhawaaqa naxwaha ingiriisiga sababtoo ah waxaynu yeelin doonaa xarfaha aynu ku baranayno luuqadda haddii aadan horay usoo dhigan luuqaddan waxaa kugu adkaanaysa in xuruuftii marka lagu yeeriyo aad qorato haye waynu diyaarsanahan filayaa hagaad waxaynu baranaynaa xuruufta koowaad xarafka ugu horeeya dhawaaqiisa waxa waaye ey ama waxaad ugu dhawaaqi kartaa a laakiin ma dhihi kartid soomaalida inta badan ergaasi waxay ugu dhawaaqaan maaha dhawaaqiisa laba nooc oo keliya aad qaadan kartaa inaad tiraadid ey ama inaad tiraadid a tusaale ey buug ey been ama a buug a been laakiin ma dhihi kartid ee been ee buug haye xarafka koowaad waa qoranaan filaya haye xarafka labaad b si deganaana bishimaha isugu qabo kadibna soo tuf adigoo aarayada ka reebaya b waan qoranaan filaya haye c ereyga xiga c ereyga xiga waa qoranay kaa soo maa haye ereyga xiga d ereygaasi dhawaaqiisa ma aha d ha oranina d ee waxaad dhahdaan d isticmaala ereyga xiga ayaan u gudbaynaa waad qorteenaan filaya ereyga xiga f waad qorteenaan filayaa waa gudbaynaa ayaa ereyga xiga g meeshan soomaalida dhawaaqeeda way qaldaan waxaan arkay moobilada oo g sevenka iyo g fiveka iyo g twoga markay ku dhawaaqayaan waxay dhahaan j seven j two j five saas maaha dhawaaqa waa g aye waxaa kaloo xasuustaa shirkada jowar power supply ay dhihi jireen g b s shirkada korontada ee g b s waa j b s waay g waa qoranay soo maa h eregan hadhihina h hadhihina hna hadhihina waxaad tiraahdaan h
H حروف الإنجليزية دحدودا الفابتية أيها كجرة أريام معنا له هذا ويان قدر كبرنا إن شاء الله أيها وقرت رفليا وأكتب بنا I وقرتين حرف كذا chai حرف كهيجا kai حرف كهيجا l حرف كهيجا m وايد لا سوتار فيليا هي هل بوبسي يا سادي لا سوتار حرف كهيجا M هيا حرف كهيجا O هذا هنا أريجاس O هذا هنا O وعرف ترى في المطبخ في سر سام Oh my God إلين هيا وين صوت الصوما حرف كهيجا P بشما نسكو قبطي دبالينا آريير أيان رأيي تي هورانا معايا هاي بشما نسكو قبنايسا آريير وكرريبسا سي هورانا يا B تمي سي هورانا يا P آريير يا لسعوط ها هوران دكي قارة وعيدان P U قم دلع وعيدان B for Benny, B for Book فيني لابدو B كلين مكاسي كلين B for Ben بعد خلنك B for Book بعد بوغ ما شقنا اسكو مرا اسكو دواعنا ما اسكو قرال ما ميدوا بي وطرا يدهان بي فور بوكت ميدنا وا بي وطرا يدهان بي فور بنك لكن بي فور باني بي فور بوك وحلا بهم مجريا وحاوك لقادنا بي اي بي حرف كهيغا وقر تسمع حرف كهيغا كيو هيا حرف كايجا ار انا هقول واقن ار هادين ار هادين عرب كلاب وهقول كودجيسا ان كوغو كودجي وهذا هذا مركه ام ان قلالي كودجي وهذا لاب ديا ار تصارع سينيا انجليزي كما دو هاو ار يو مدو لي هاي How are you? Ama, how are you? Erega marka dhawaaqis wala laab wala qariya. How are you? Ama, how are you? Lakin how are you majirto. Iska ilaaliya. Haraf kahega? S. Haraf kahega? T. حرف كهيجا يو وقرتنا في ليا حرف كهيجا في حرف كهيجا دبليو هاي اسكيل على هذه يا دبليو هذه W ما W أريك داي دا عرب كجلعي W اسكنا يريا صورت بضايا W اسجلعي ها W هذه انت دا تكتو عرف كهيجا X فيري X كما ديهم X هديهم X هديهم تعاتر هذا X داي كذلك كجلعي باش فيري X ولا من ملادم أنت ها جلعي X إيه قد تغدي X ها حرف كهيجا Y حرف كهيجا بي Z مر مركة خارو حلو قد واقع Z هاي وحانا وصوص على الشيبانيال وكاكوبان كوي لبعطن
mararka qaarna noqda 20 iyo shaqalo oo ka kooban 5 mararka qaarna noqda 6 ana idin bari doona insha Allah ha ku wareerina hal mar ayaan ku celinaya ila dhageysta alfabetiski haye garmadin hagaad waxaan baranayna xuruufta koowaad xarafka ugu horeeya dhawaaqiisa waxa waaye ay ama waxaad ugu dhawaaqi kartaa a laakiin ma dhigi kartid e Soomaalida inta badan erayaasi waxay ugu dhawaaqaan e ma dhawaaqiisa laba nooc oo kaliya aad qaadan kartaa inaad tiraadid ay ama inaad tiraadid a tusaale a book a pen ama a book a pen laakiin ma dhigi kartid a pen a book haye xarafka waa qoran filaya haye xarafka labaad b sidda ganaana bishimaha isugu qabo kadibna saatuf adigoo aarayada ka reebaya b waan qoran filaya haye c ergayga c ergayga waa qoran ka soo ma haye ergayga d ergayga dhawaaqiisa ma aha d ha oranina d ee waxa dhahdaan d istamaala ergayga ayaan u gudbaynaa e waad qorteen filaya ergayga f waad qorteen filaya waa gudbayna ayaarigayga G meesha Soomaalida dhawaaqeeda way qaldan waxaan arkay moobilada oo G7 ka iyo G5 ka iyo G2 ga markay ku dhawaaqayaan waxay dhahaan J7 J2 J5 saas ma dhawaaqa waa G aye waxaa kala xasuustaa shirkadda Jowhar Power Supply ay dhihi jireen GBS shirkadda korontada ee GBS waa JBSY G waa qorane soma H eragan hadhihina H hadhihina H na hadhihina waxaad tiraahdaan H xuruufta ingiriisiga dhexdooda alfabetiga ayaa ku jira ereyo macno leh hadda wayaan gadaal ka baranaynaa insha Allah ayaa waa qortaan filaya waa ka gudbaynaa I waa qortaan xarafka ayga K xarafka ayga K xarafka ayga L حرف كهيجا ام وايد الله سعطان الفلية ايه هلا بوبسية سادي الله سعطان حرف كهيجا ام ايه حرف كهيجا او هادي هنا ارقاس او هادي هنا او وعرف ترى فيلا في المطبخ في سر سام او ماي جاد الين ها ايوه وين صوت الصوما حرف كهيجا بي بشما اسكو قبتي دبالنا اريير ايان راعي تي هورنا ما هي هي بشما اسكو قبنيسا اريير وكربيسا سي اورنيا بي تمسي اورنيا P ariga ayaa la socota ha oran dadka qaar waxay dhahaan PU ama dadka waxay dhahaan B for baby B for book fiiri labada BB ay ku leeyihiin kaasi ku leeyihiin B for bed baad qalinka B for book baad oo book ma shaqada isku mala isku dhawaaqna ma isku qoraal lama
mid waa b atalay dhahan b for booked midna waa p atalay dhahan b for bank laakiin b for bank b for book wax la dhaho ma jiraya waxa uu kala qaadanay b iyo p xarafka higa waa qortay sabab xarafka higa q q q haye xarafka higa r r r erigan ha ugu dhawaaqin r hadhin r hadhin arabka laab waxa ku dhadhisaa anqawga ku dhaji waxaa dhahdaa marka ama anqalaaliga ku dhaji waxaa dhahaa laabdaya r r tusaale aan ku siinayaa ingiriisku ma dhaho how are you ma dhaho wuxuu leeyahay how are you ama how are you erega marka dhawaaqiisa waa la laaba waa la qariya how are you ama how are you laakiin how are you ma jirto iska ilaaliya xarafka higa s s s xarafka higa t t t xarafka higa u u u waa qortayna filaya xarafka higa v v v xarafka higa w w w haye iska ilaali hadhiya w hadhin w w maaha w erega day da carabka jilay w iskana yareeya soorta badanya w isjilay ha w hadhi intay dhaa tagto xarafka higa x x x firi x kuma dhihin x hadhihin x hadhihin waxaa tiraahdaa x x day gadaalka jilay baasha firi x x wilaa mamalaada ma cuntay ha jilay x iga dabadhe x ha xarafka higa y y y xarafka ugu dambeeya z z z marmarka qaar waxaa loogu dhawaaqaa z z z hagaag dib aynu isugu soo laabanay dhegaystayaal ardayaal haye xuruuftu waa soo qornay soo ma haye sidii haddaa hadda uguma celcelinaynaya waa ku dhawaaqaynaa waana kasii tagaynaa ilaa waa qorateen soo ma waxaa rabnaa 12 shibanayaasha ah inaan noo soo saaro intaana noo soo saarin ayaan 15 xuruuf ku heesayaa si aad u ogaataan ama aad u hubisaan inuu idiin qoray haye a b c d e f g h i j k l m n o b q r s t u v w x y z dhawaaqaya fiiriya a b c d e f g h i j k l m n o b q r s t u v w x y z saas ugu dhawaaqaya haye waxaan u gudbaynaa xuruufta shibanayaasha ah oo loo yaqaano consonantiska haye diyaar ma tihiin waynu qoraynaya marka waa soconaya koolaalis ma jiro ila waa soo dhigatan qaybta hore haye b ayuu ka bilaabanaya fiiri b e waa iska tuurnir cycle binka qashin qubka waa iska soo tagnay qaybtan shibanayaala loo yaqaanaa b haye c d f day maxaa ka soo tagnay d f ayaan ku yiri maxaa ka soo tagnay e ayaan ka tagnay midada qashin qubka shaqalaal lahaa annaga shibano bisa rabnaa haye f g h j maxaa ka soo tagnay waa ila garatay ayaan kasoo boodnay haye ayaan kasoo boodnay k o m n p
MEP معاك صوتك ناي هيا انا معاك ولا او اكوي معاك صوتك ناي بي ايان ماني بي واتي بشماع انت نقبلنا عريا رعين نسوا هيا انك صعب كيو كيو وايدين باريا يا ار هنا عرب كلابس اسا اسكيناي وحارك يا دفكو داي هير بوك بوغيل هير بوك الله هير بوك هيا وعرق نسمة اس تي في الله محاك بودني وإلا قررت هيا يوانك سوب بودني يا إلا صعودة تي في دابليو دابليو هاد هنا بلانتين معايا W X X X X ما هي Y Y Z or Z لما دوا دي كرتا Z or Z هي مركا محوا انجليز كمركا لتاقي هاي خيب تا Y ويكسارا مركا قار او حيد هان it can be vowel شقل بينا او كرتا او محا Y محا او ديك ما Y كليرا او حاو ديك انتاي دهان I plus E is equal Y. I lagu daray E ayaa waxay u dhigantaa Y. Tusaale country wadan Y. Marka la jumcinayo waxa la dhahaa countries. I E S ayaa lagu jumciyaa. Waa fahmay soma? Haye qaybtan waa ila fahmay soma? Misal mar ku ariya. Haye waa ku arinaa waa u jira madaxa duraysan. Haye qaybta shibnayaa shal mar ku noqonayna. B ayuu ka bilaabanaya fiil B ee waa iska turner cycle bank qashin qubka waa iska soo tagnay qaadan shibanayaal loo yaqaan B haye C D F tay waxa ka soo tagnay D F ayaan ku jiraa waxa ka soo tagnay E ayaan ka tagnay midada qashin qubka shaqalaal laha ama shibanay bisaarna haye F G H chay maxaa soo tagnay waka way la garatay ayaan ka soo boodnay haye ayaan ka soo boodnay k o m n p hay m e b maxaa soo tagnay haye kan maxaa qoyna oo akwe waka soo tagnay p ayaan maane p waa tii bishma inta noqono ariga raayna soo haye aan ka socon Q Q waa idin bari aya R hadhina Arab kalabis asa iskeenay waxa arkay dadku dhahay hair book Google hair book Allah hair book haye waa arna sama S T V Allah maxaa ka boodnay waa ila garatay aye yaan ka soo boodnaya ila socda t v w w adeena balanteena ma aya w x x x x ma aye y y z or z labada waa dhigi kartaa z or z haye marka maxaa ingiriiska marka la taageeyay qaybta y way ka saaran mararka qaar oo waxay dhahaan it can be vowel shaqal bay noqon kartaa oo maxaa y maxaa u dhigma y kaliya waxa u dhigantay dhahaan i plus e is equal y i lagu daray e ayaa waxay u dhigantaa y tusaale country wadan y marka la jumcinayo waxa la dhahaa countries i e s ayaa lagu jumciyaa waa fahmay soo ma waagaag shibanayaasha daynu ku noqonay maxaanu aray marka shanti vowelska oo marna noqonaysa lix marna shanta ay tamaam ayay la socda marka se lagu dhawaaqayana ey xarafka koowaad ama a labaas midkaa doonta dheh hadhow dawaa dhihi doon a af soomaali ma oho a maya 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 laba mid dheh ey dheh ama a dheh laakiin ey aniin waa lagula yaabaa dhow ya ey ama a labaas mid isticmaal e I ow you shan somaysid ha at the same time waxaad soo qaadanaysaa why ayaad ku daraysaa
y marka kale yara waxay u dhigantaa i plus e is equal y i lagu daray e ayaa u dhigantaa y at the same time marka meelaha qaar ay ku jirto y luqadda ingiriisiga vowel ay ugu jirtaa tusaale ahaan country country arta maxaa qaaday oo meelo u yeelay y ayaa macno u yeeshay shaqo ay u noqotay haddii laga reebi lahaa wuxuu noqon lahaa counter counter marka country awooda shaqalka ee shibanuhu awood siiya ama macno u sameeya marka waa sidaas ah ogaada meel walba ay ku jirto sidaas loo isticmaalo ee way ku jirto haye waynu baranay soomaa waagaad vowelkaynu soo baranay consonantigaynu soo baranay waxaynu soo baranay haddana consonantiga iyo vowelka isku jira haddaba luqadda ingiriisiga xuruufteeda sidaas ayaa loo aqriyaa loona macneeya waxaan rabaa hal meel inaan ku noqono ma isleedahay xuruufta alfabetiga ayaa ereyo keligood micnaysmaya ku jiro hadda ogow haddaadan ogeyn ereyo keligood micno leh oo xataa marka la qorayo short formka luqadda ingiriisiga la isticmaalo ayaan idiin soo saaraya haye waa akrinaya kadibna inaad fahmi doontaan aan fiirinaya haddaad fahmi weysaan anaa ku laabanaya a b c d e maya alisaan di mise weli micno maysaan f f g g h h weli micno maysaan miya haye h ayaa kuwa noqon oo h maxaa waaye waa da da tusaale how old are you ama what is your age waa maxay da-daada waa fahantay soo ma h waa da kaligeedaa micno leh haye i i weli miya qabanaysaan mise i micnay leedahay maxaa waaye aniga i am a boy i am shasha way la socdaa soo ma way fahantay soo ma haye j k k mataqaana furaa la yihahdaa fur laba dhawaaq uu leehay marka ingiriiska waxaa ugu dhawaaqi kartaa key waa dhihi kartaa kayna waa dhihi kartaa haye saddexba samaysana saddex shay oo micnayeesh samaysana haye l n n o p q r s t u maxaa waay u luqadda ingiriisiga waa adiga you are a boy you are a student you are a boy you are a boy a boy aa dhihin ya haye v w x x ingiriis maxaa la dhahaa wax hore wax tagay x president x teacher x computer ha ma fahantaa y y ma taqaanaa luqadda ingiriisiga y sabab y what are you doing haddaba fahantaa soo ma haye z z ama z bye bye waxaan filayaa casharkeenna maanta inaad ka bogateen barnaamijka macalinka raadiya ku xirnaada habahan oo kale ayaad ka dhagaysan doontaan idaacadda city f m mar walba micinna ayaan nahay haddii uu erey kaaga jiro wax shuaa ah ama aad doonayso inaad ogaato fariin qoraal ku soo dir eber 67172720 innaga ayaa kaa shaafin doona insha allah barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa maxamuud cali cumar daacad ayaa farsamaynayay anigoo shaashaana waa idinla socodsiinayay tan idin ugu guli doono barnaamijkan barnaamijkaga waan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu